munaasabad kooban oo lagu dahfuray kulan diimeedka afraad ee jaaliyadda Soomaalida ee koonfur afriq ku nool ayaa ka dhacday xarunta masjidka Suna ee xaafadda Bellville, waxaana kasoo qayb galay qaybaha bulshada, culimada Soomaalida, ganacsato iyo waxgarad Soomaaliyeed. Waxaana marti ku ahaa mashaayiq Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Cali Wajiis iyo weliba mashaayiq kale oo caan ah. Waxaana sidoo kale kulanka marti ku ahaa kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya koonfur afrika Maxamed Cali Miri Nabadoon. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda culimada Albayaan ee koonfur afrika Sheekh Maxamuud Cadar oo ka warbixiyay muhiimadda kulan diimeedkan sanad walba loo qabto. Hadafka looga dan leeyahay mutamarada noocan oo kalena waxaa weye in culimadu ay ka haqabtiraan bulshadooda kasoo fogaatay dadkooda iyo dalkooda halkii ay ku noolaayeen ay u badnaayeen ee qurbahan kusoo kala firday inay ka haqabtiraan baahida diineed ay qabaan ee calaaqada la leh aakharadooda, dadbaadada aakharadooda, islamarkaana ay tilmaan iyo tusaale ka siiyaan habdhaqanka adduunka iyo wixii anfacaya adduunyadooda hab waafaqsan shareecada islaamka. Sheekh Cabdullaahi Ubax oo ku hadlay magaca odayaasha Soomaalida ee koonfur afrika ku nool ayaa ka codsaday culimada Soomaalida ee kulanka lagu casuumay sanadkan inay qayb weyn ka qaataan masaalixda ummadda Soomaaliyeed si loo soo celiyo heekalkii dowladnimo ee Soomaaliya lagu yaqiinay. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu cid kale yahay, hadduu mid kale ku nooc kastan yahay, iyadoo laga dadkii hadda ugu waqti dheer buu dhib badan ku jiraa magaca Soomaaliya uu maamulay, inkastoo cawshaas aan aaminsanahay inay aad idin ku lahayn, haddana haddee raggii urodayaasha ahaa ee xuqaasha ahaa ee siyaasiyiinta ay nooc walba matihiin arrintaas qayb inaad ka qaadataan gunahoyo hawsha iyada meel la fadhiya malaha. Wixii awooddiinna iyo waajibkiina idinla gudbo inaad qabataan taasan idinka andiga. Qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya koonfur afrika ahna si haya xilka safiirka ayaa ugu baaqay Soomaalida in ay ka shaqeeyaan muhiimadda badbaadinta jiilalka cusub ee ku dhashay dalka koonfur afrika isla markaana lagu booriyo dowladnimada si looga faa'iideysto ayaalaha ay isleeyihiin bulshada manaafacaad ugu leeyihin. Waxaa ugu muhiimsan oo hadda ii muuqata waxay tahay waxaa qurbaha Soomaalida jirta loo badinaa inay 4 milyan yihiin. 4 milyan waa lambar badan. Muddada 4 milyan ay maqan yihiinna 3 sano hadda maraysaa. 30 sano hadday gaaraan 2 milyan oo ka mid ah waa laga simrayaa. Ilmihii hadda ku dhashay qurbaha oo 30 jir markuu noqdo cunugu ku dhalo xisaabsan maysakaas, ciddii xisaabsanaysa, ciddii ula jooga xisaabsanaysa. Problemka Soomaalida haddaad meel walba ka fiiriso xalka ugu dhow, xalka ugu dhow waa in laga shaqeeyo meeshii ay ku dhasheen oo hooyashood ka imaadeen oo ayagu ay leeyihiin in loo noqdeeyo oo la celiyo. Ugu dambeyntiina Sheekh Cabdirashiid oo ku hadlayay magaca culimada sanadkan lagu martigeliyey kulankan ayaa Soomaalida ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu sugaynay maalayni 30 sanadood inay dowladi dhalato oo dadna noloshu ay boqolka boqol iska noqoto. Tii dhalataaba way dhalatay, iyadaa isaga iska dhalatay, xaysan bedelaan. Culimaa timi way wacdiday, way waday, way waday, waxba isma bedelay. Haddaba waxaa taasi ku tusaysaa waa adiga, waa qof walba, waa individualkeenna haddaynaan innagu u kici isbeddelka nolosha aynu ka dan leenahay culimana bedeli mayso, 10 wasiirna bedeli maayaan. Wallaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Qeybta South Africa.